حكم كان دي وحكم وحال يرى تعسيرات حكم كو او تعسيرات دوليه حولو تروفاري لعقو لنصدي حكم الى عقل اسكو دري حكم كيو دمهست لعقتي على اسكربا لبين لو كلا قادان ربا تليا عيدنك اسلوبتا وتليا عيدنك اسلوبتا حبدن بو اوغي ومده ايسن اوغين وايو وحا لو غي وحا ليرا ريبور ديلي ريبور ام حبيسته نين ولب وحا او كخرن ياهي اسبابته حكم ياهي qaabku xabsiga u joogo imisa u hartay ninka cusub iyo loo yimaado uu ogyahay wax badan buu ogyahay waxa dhacda sometimes dad lagu leeyahay diyo dad lagu leeyahay hanti lagu leeyahay xukunka doon dhamaado lacagti lagu lahay yaa u cafiyay yaa cafin karo dad hanti ku leh xoolo turfaareeyay lacag uu lunsaday xukun ee lacag la isugu daray xukunkii oo dhameystay lacagti la iska rabaa tusaale hadaan ka soo qaado ina mag lagu xukumay oo diye ah boqol halad oo geel ah iyo xukun ninkii oo ninka dilay oo lagu xukumay diyadii diyada duusan dhiibin xukunka duu dhamaada la sii daayo dee waa la isdilaya soo ma aawe magti laga rabay inuu baxsho muusan bixin micnaheeda abni ahaan iyo sukuurd ahaan sometimes meesha lagu haynayaa haddaan lagu hayn waxaa ka dhalanaya fal kale oo ah nimanka kale wax ka dilaya waxay leeyihiin anaguna ma uusan siinin xukunkaana دي وحكم وحال يرى تعسيرات حكم كو تعسيرات كو دولجة إيه شعب إيه ضد كي هنتدى إيه كل هايين حتى ده أنا كنت سالم قادنا يعني أحد أصوات تيم الحوينها فراج أنتو جو قد أن إن يسوب باران حبسية ذا لحق إيه تيم كسيان هن وحن صار أرجعنا رنتي ضد حيران قاركو حيران دي الله هستو قاركو حيران لعقو لما عفين كرو dadka lacagtu iska la kaliya afin karo laakiin nin 10 sano u xiran lacag aanan hadda sidaas u badneen soo kama haboonayn dawladda iyadoo laftirkeeda ee dabarto la iska sii deeyay xoriyadiisa la siiyay walaal dawladdu waa noor waxay sameen jirtay 10 sano nin wax yar u xirna oo lacag kun doolar aan gaarin laga yaabo inuu xirin yahay qaarkood u xirin yihiin ama wax ka yar soo dawladda siyaabo kale ula ma xisaabtama kartaa qofkii inta la fasaxo waxaan waxa weeyaan wax caalamka oo dhan ka jir weymaha anaga kaliya hadda waxaa dhacday wadamadan qaaliga oo khaliijka oo kale tusaale hadaan ka soo waramo dadka sidaas oo kale xabsiyada ku xiran diyada iyo magta loo haysto niman taajiriina inay xabsiga tagaan ay leeyihiin lacag lagu leeyahay maa xukun xukun waa gooni lacag lagu magdhow iyo lacagii lagu leeyahayna waa gooni laba in loo kala qaado xalada markiilayaasha aadan xabsiyadaha tagaan may dadka ganacsatada ah dadka ilaahay xoolaha siiyey waa sometimes inay ka duceystaan inay leeyihiin hayaa lacag lagu leeyahay aan ka bixinaa oo aan cafinaa bini aadanimada u fiirinaa taa waa lagu soo baxayaa laakiin dad lacag lagu leeyahay mise mag lagu leeyahay mise hanti dad uu lunsaday mise islaan dahab intaas oo dahab uu ka dhacay haddii xukunkii yaraa u dhammaado dahabkii lama siin islaantii ninka dahab ka qaatana waa kana maxaa dhacay wey su-aasha taaba allor waxyaalo waxaa jira farsameysan oo runtii oo xataa xukunka haddii qaarkood u dhammaadaan magti inay dhiibaan waa way ku jirayaan meesha way joogayaan sharciga uu qaanuunka qabo soomaaliya booqday xabsiyada wuxuuna maaragtay war kasoo saaray eedeyntii la xiriirtay cadaalad darada laga tirsanayay xabsi maxabiista laga shaacirayay see u aragtaa kormeerka wasiirka wallahi wasiirka waa shaqadiisa weeye waajibaadka inuu kormeero oo runtii si qaanuun ahaan wasaaradda cadaaladda taliska ciidanka isluubta iyada ambareel ahaan maamul ahaan u hoos yimaado waajibkeedu weye inay la socoto dhaqdhaqaaga inay la socoto warbixinta jiro warbixintaasi ay u gudbiso golaha wasiirada iyo meelaha ku habboon oo madaxweynaha iyo golaha iyo prime ministerka wixii xabsi ka jiro cadaaladii waaba la yidhi cadaalad waayo dadkaas waxay u xiran yihiin cadaalad dadkaas waxa ay rabaan waa cadaalad dadkaas waxa ay sugayaan waa cadaalad wasiirku waa shaqadiisa weye shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.